halkan waxaan ka sheegayaa ogeysiis wasaaradda waxbarashada iyo tababarka xirfadaha ay u jeedinayso dhammaan shicibka reer Jabuuti, gaar ahaan ardayda maraysa sinnadan imtixaanka baaga ee 2016-ka. Waxay wasaaraddu ogeysiinaysaa in xarumaha lagu marayo imtixaanada dhammaantood ay diyaar yihiin. Waxaa liya wixii u baahnaa inuu imtixaankaai si habboon u dhaco way ku wada tala gashay, wayna samaysay. Sidaa aawadeed, waxaa kale xaggan aan ka sheegayaa in ardayda maraysa imtixaanku ay ka eeganayaan habka loo marayo, maalmaha la marayo iyo saacadaha la marayo, waraaqadihii convocationga loo yaqaano ee la siiyey markii ay marayeen imtixaanka qaybtii hore ee loo yaqaano oraalka. Imtixaanka baaga sinnadan 2016-ku qoraalku amba ekriga xagga Faransiisku wuxuu bilaabmayaa bishan juin toddobadeeda, wuxuuna ka dhacayaa soontarro badan ayuu ka dhici doonaa, taasoo sidan u kala baxaysa: waxay ku mari doonaan ardayda seri Lta dhammaantood, lycée Hodankaad, seri S, ES iyo SG waxay ku marayaan goobo kala duwan ay ka eegan doonaan waraaqadihii la siiyey marka hore ay haysteen, amba waxay ka eegan karaan sitwebka wasaaradda waxbarashada www.education.gov.dg ayay ka eegan karaan. Waxaa kale ka eegan karaan laga bilaabo bisha lixdeeda meelahay ku marayaan amba soontarada ay ku marayaan tableau d'affichage loo dhigay ayay intay tagaan soo eegan karaan. Waxaa kale oo ardayda aan u sheegayaa inuu arday kasta uu sito wixii caddaynayay inuu ardayga marayay isaga uu yahay, inuu kaarkiisii sito amba inuu ka soo qaato kaart iskoleer wax la yidhaahdo iskoolkii uu ka dhiganayay. Ardayda kale iyagu iskood gaar ahaan u maraya waxaa iyaga laga codsanayaa convocationgii la siiyey inay taswiir ay lahaato, haddiise ay lahayn inay soo raacsadaan sida ardayda kale carte d'identité national, kaarka wadaniga. Ardaygu markuu soo galayo imtixaanka uu isku diyaarinayo waa inuu qalimaantiisa iyo qalabka looga baahan yahay oo kaliyaatay inuu imtixaanka ku maro waa inuu la soo galo, inta kale uu iska dhigo ilbaabka uu ka soo galayo. Halkan waxaan kaloon ka sheegayaa wixii ku qornaa imtixaanka iyo dadkii ka wada shaqaynayo dhan, siiba ardayda maraysa imtixaanka in ay dabaqaan saacadaha imtixaanka, ay waqtigeygii ay yimaadeen 30 minute ka hor ay soo joogsadaan xarumahay ku marayeen amba soontaraday ku marayeen 30 minute ka hor. Waxaa taas soo raacsan kol waa xeerarka adduunyada u yaala imtixaanka sujeega waxa la yidhaahdo imtixaanku ardaygu uu ku marayo, haddii laga furo envelopeka in ilbaabada xarunta imtixaanka uu ka dhacayo amba iskoolku ka dhacayo in la soo xiri doono, oo wax ardaya amba shaqaale kale ah in uuna soo geli kari doonin. Dhammaan ardayda maraysa